برساب كحيجين كجبل كسنة جي ويلين أيان مسؤولين كترسن دقمة عير جابو هي مسؤولين تشركة إسكارسين تقولس أي حرقة كتر أي حفيز عصبة شركة كفرة تي سوق بردها أي مجلة عير جابو حفيز كانوا نقول أي حفيز كلا بعد شركة إسكارسين تقولس كوي لا توجد مجلة عير جابو أي واحد شيجين إن باهدان يتمي كدب في ديتان كبلارن أي مجلة السميسي ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Goris ee gobolka Sanaag Jaamac Shire Maxamed waxa halkan aan u joognaa maanta aan doonaynaa inaynu furno xafiis aan cusub oo ay shirkaddu ka furanayso ee laantan Birdaha xaafadda Birdaha aan xaafadan Birdaha aan oo hadirto aan magaalada Kayra durugsan aan maadaama magaalada ay sii fidayso oo meelo dhinac kale duwan ay u fiday waxa lagama maarmaan noqotay in adeega dadka loo dhaweeyo oo aan meel kaliya oo magaalada dhexdeedii ah ama magaalada aan dhinac ka jirta aan adeegii aan ku koobnaan oo dhinacyada magaalada uu gaaro oo meelaha xaafadaha hadda la digay iyo suuqyada cusub ee samaysatay in adeega dadka loo soo dhaweeyo ayaa aan qorshuhu yahay shirkadda guud ahaan meel kale inaan furno baan ku rajaynahay intana waxa weeyaan waa tii koobaad oo noqonaysa xaruntii labaad ee shirkadu ay ka furto magaalada Jaamac Shire ayaa geesta kale faahfaahinta bixiyay adeegyada uu qaban doono xafiiskan cusub ee shirkadu ka furatay laanta Birdaha. Xafiiskan wuxuu qaban doonaa adeegyadii ay dadku u tagi jireen xarunta guud dhamaantoodba. Haday noqoto sahal furid, haday noqoto lacagta elektaroonigga lagu shubay ama lagala baxay, haday noqoto SIM kaadhadii, haday noqoto adeegyadii kale ee cilad saarista iyo waxyaabihii ay xafiiska guud u qaban jiray oo dhan. Xafiiskan uu qaban doonaa insha Allah macaamiisha uu qaban doonaa waxa jooga oo noo shaqeyn doona macaamiin dha shaqaale karti leh oo xirfad leh oo hufan oo si fiican macaamiisha ugu shaqeyn doona macaamiishana waxaan leenahay xafiiskan cusub ee laydin soo dhaweeyay ka faa'iideysta insha Allah sidoo kalena waxa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira madax dhaqameed mas'uuliyiin hore oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland qurbajoog iyo xubno kale kuwaas oo soo dhaweeyay xafiiskan cusub ee shirkadda isgaarsiinta Goris ka furatay suuqa Birdaha waxana ay sheegeen in ay timi goorti loo baahnaa waxaan kaloo ka marqaati ka ayaa shirkadda Goris in ay ahayd tii u horeysay ee moobalkan gacanta ah ergaaba keentay xafiiskan Birdaha laga furay aad iyo aad baa loogu baahnaa waan soo dhaweynayaa kuwa kalena insha Allah mustaqbalka dhow inay Goris u furto dadweynaheeda ay u higan tahay inay wax u qabato inay u furto ayaan rajaynayaa Goris way mahadsan tahay waxaan leenahay shirkadaasi oo adeeg badan bixisa runtii kana qayb qaadatay horumarka gobolka Sanaag haddii tahay siisinta deemaha ama la horumarinta dhalinyarada xafiiskan maanta ay furayso waxaan uga mahadcelinaynaa sida hufnaanta leh iyo kartida leh ay doonayso inuu u gaarsiiso macaamiisheeda sharafta leh anigu waxaan ka mid ahay dadweynaha ku nool dee aagga Birdaha ilaa iyo maalintii la sameeyey halkan waan ku sugeynay shirkaddan iyo shirkada la mid ah aad waxaan uga mahadcelinaynaa shirkaddan oo ah shirkaddii ugu horeysay Goris ee magaaladan Cair Gaabo aad uga shaqeysa aad baan ugu mahadcelinayaa anaguna waxaan nahay dadweynaha u baahnaa in halkan la keeno waan u mahadcelinaynaa shirkadda Goris waanuna soo dhaweynaynaa waxaan nahay dadka macaamiisha la ah shirkadda Goris Telecom ay ka furanayso qaybteeda xaafadda la yiraahdo Birdaha run ahaantii aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa shirkadda Goris waxa weeyaan runtii waxay noogu taalaa qiimo weyn baa noogu fadhidaa gobol Sanaag waa shirkaddii ugu horeysay ee noo bilowday runtii isgaarsiinta haddaa uu nahay deegaankan dee xaafadaha magaaladii oo korodhay oo dee magaaladaas ay serviceka u baahatay waan uga mahadnaqaynaa barnaamijka ay deemka fidiyeen ee maamul daadejinta ee shaqada ah aad iyo aad baanu magaaladaas ugu mahadnaqaynaa waxaanu diyaar u nahay inaan la shaqeyno sidii aan horeba ugu shaqeyn jiray aanu la shaqeyno maadaama adeeggii dee loo doonan jiray 2 km 3 km ay qof walba xaafadooda ugu keeneen gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag ahna ku simaha barada saabka ee gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayir ku xigeenka degmada Cair Gaabo Saalax Ismaaciil Abbaase iyaguna labadooduba soo dhaweeyay xafiiskaasi cusub ee shirkadu soo kordhisay waxaan u hambalyeynayaa daafurka aynu maanta halka ku daafuray xafiiskan qiimaha badan
وهي لها شركة جوليس وهي مانتها الكفرتي كانت هنا حافظة بردها وأحيد ميل رنتي الشعب كنا أدق بنيه هاي ضد كنا باهي وين هو قبين يذا نواه حبلي نحبلي ولا نحبلي جوليس وحي أي نقشتي أنا علنا حبي نقشتي ما أنت وحنا حركة كتر رأي حفيز كيل لبعض أي سما يسوع شركة جوليس run ahaanti waxay ka dhigtay meel aad ugu muhiimsan oo loo baahna waxa aad ka fogaayd aan gaari jirin adeega xarunta weyn aad iyo aad baan u soo dhawayna waan ku maatan yihiin maamulka shirkadda golis barta ayaa siibeen ay ka dhigeen xafiiskii labaad shirkad aad xaquuq u leh gobolka ugu leeyay ee shirkadda golis iyo maamulkeeda ama maamulaha shirkadda golis oo jaamac waxa weeye aad ayuu la shaqeeyaa قولك السناق أما تجمع العرقاوة عبد الرحمن أحمد إلسر ستار تي في مقالة العرقاوة